حکومت سومالیلان یا شرکت ده هاس پترولیم کو ا دیسی ان ای تاگیرته جبهت کا سو هرچیده قرنمد سومالیلان وزیر کا وزارت ده حوله گودل کا ی گورینت جمهوریت سومالیلان ورفدیان کا کله حدلی مقالده هرگیسه عاصمت دلک سومالیلان یا شیگی ان شرکت ده هاس پترولیم ای تاگیرته جبهت لگا اساسی دیگان کا بو هودله دهن امیکا افریقا او کله مرکه ا تخراو ا دبا گشو بدیدوده waxa loo sameeyaa si lacag loo heli laha maba aha jahad waxa weeye qaab baa cusurka kamida halka inaan ka jooga oo buu hoodlo u dhashay asaan ku korin waxaan xaqiijinayaa halkan aan u sheegayaa dadka reer buu hoodle marka reer buu hoodle leeyahay dadka kale ha joogey waa qurba joog waxa weeye reer buu hoodlaha aan qurba joog ahayn nikaasi anigu wuxuu geystay garan maayo waa nin konfur ku koray waa nin confused garaysan oo isku buuqsan waa nin ay baqdani ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay waa nin baqdin badan oo nafsiyan ay ku jirto oo isku buuqsan waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan xamar uga shaqeyso waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer buu hoodle yahay baa ka mid ah waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shacab bixin oo lagu xamanayo oo Haas ka mid tahay Haas shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maal geliyaan iyagoo weliba ganacsata ah waxaa ka mid ah shakhsiyaad kale waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka buu hoodle garaad Cabdirsaaq oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi garaad buu hoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayay way dhacday dad badan baa kaga lumay dan badan baa kaga luntay anaa shirkadda eedeeyey ninka Khrushchev lahaa anaa eedeeyey wixii la halmaana anigaa eedeeyey waxaan dhibaato ahayna buu hoodle uga fila haddii lacagtaadu ay dhibaato ku keento oo Haas waxay ka ganacsataa ilaa meesha la yidhaahdo Seylac ilaa meesha la yidhaahdo Koonfur Afrika iyo ganacsataa su'aal marka laga hadlayo meel ay ka ganacsiin ma jirto ninkaasina dab ragga dadka sadarrada uu turay kamid yihiin ninka Khrushchev la yidhaahdana ganac wuxuu haystaa xashi haddii beddel kale leeyahay meelo xamaraho qashinka lagu guro iyo qandaraasiyo kale iyo waxaas uu haystaa danna wuxuu mooday inuu buu hoodo buriyo waan ummada reer buu hoodle dibadaha degan u qushuucda dal baa la xoreynaya dad baa la xoreynaya meesha buu hoodle la xoreynaya ninkii dibad jooga reer buu hoodlow balsheeg waalkii yaase laga xoreynaya waalkii waa ma jirto ina falaalugna maalinta la ascaanood ilaa tuurtuur saddex kun baa loo soo diraa saddex kun baa loo soo diraa wayna falaalug maanta la ascaanood iyo aageeda tuurtuur saddex kun baa loo soo diraa saddex kun xabar baa looga soo diraa saddex kun markuu shan boqol kusoo kaxaysto dad wax tuurtuuraya inta kale u qaata xariirka wasaar telefishinka madaxa banaan star tv hargeysa.